بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رمضان كريم ومد اسلام كامل والباي جوغان مغايغو وا محمد احمد شامع وحان كاميدا هي صحافه يا هلابوركا غوبل كسول ما انت وحان ربا ما سيرو كوبان هلكين ان كو دوبو او كا هادليسا ان خريغا سمفل عبد المالك مسعودون ومده بدن صاحب دولها ان حبسغا ان ما سدن جير هوراي عورتي وحان كو عورتي ما دام عبد المالك مسعودون ay hukum kale markii loo waayay lagu xukumeeyay dugsiga abaarso oo warbixin fara badan ka qoray oo hukum looga dhigay maansada markaa waxay ka hadlaysaa in isagu hadlayo bay ka dhigan tahay markaa waxay ku bilaabaysaa sida tan miya laygu duudaya dacwad laygu furaya hukum aan daliil wadan dusha laygu ridaya sidaan dilay nin daaci oo diinta dadka fari jiray da'yartii islaamkaba hadan idi dugsiga eega durusaha dhixyal dastuurkii miyaan gubay dad aloo bal fiirsada diintii islaamka iyo miyaan diiday samihi dad aloo bal fiirsada ninka dunida nool iyo daayin way soo harayaan hadii lay daldalayaan dulmi aasimaayo dadkaygan u naxaya dulmigana qudhiisaba dayraanu kala nahay ku wadaayaba wax kastana waa durus iyo dunidu warkeedo lagu daahimaaye hadii uu dalkaygi dulmi laygu xirayo gaal lay duleynayaan waa durus aan qaatay ninka dunida nool iyo daayin way soo harayaan dhawa maalinteeda runtu day xanoqon lahayd marka intan aniga iska hadlayo waxaan leeyahay inta ila dareen ee diirkaygu yaalo u samrun durufaha codoon daaqada u galay maasadani runtu ay ka hadlaysaa in uu isagu hadlayo ayay ka dhigan tahay waxay la kowsatay bisha Ramadaan iyo maalin Jimca ah wax rajaynaynaa in Ilaahay ka soo furfuro oo Cabdi Maalik Musacuud doona isagoo xurriyadiisa haysta aanu ifka isku aragno kulli xabsigu waa aakhiraan u maleynaya inaan ifka isku aragno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu